gudoomiyaha degmada xamarweyne cumar shariif jeeg oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka arrimaha bulshada basma caamir iyo xubno ka socda ururka haweenka qaranka ayaa si wadajir olin dhaafeed waxay uga sameeyeen dhismayaasha ugu caansan magaalada muqdisho oo ay ka baxeen geedaha loo yaqaan cali garoobka ama geedi huudka. ololahan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada xamarweyne oo uu horkacay maamulka degmadaasi. ugu horeen waxaa faahfaahiyay ujeedka ee danta laga leeyahay ololahani nadaafadeed gudoomiyaha degmada xamarweyne cumar shariif jeeg wuxuuna caddeeyey sida maamulkooda uga xun yihiin in isbaarina dhagxaan iyo geedaha gabaad laga dhigto. waxaa waaye gabaad ilaahay inaa aamindid difaac aana samaysid, laakiin caraan meel kasta dhiga, isbaarooyinaan dhiga, geedihuudan dhiga. Baadiye maaha, caasimadii waay. Meeshaan baadiye maaha, waa caasimadii Soomaaliya waay laga xukumay. Waxaa la rabaa caasimadii inay isbeddel ku imaado, laakiin haddaan nahna caasimadii ayaan u soo celinaynaa baadiyo ma noqonaysa, mana cidaan ka yeelayna ma. Insha Allah waxaan ka rabnaa dhammaan meel kasta ee geedihuud ee gabaad oo u yahay gabaad maantu ku eg yahay, ciddaan ku aragnana waa lagu ganaaxaa. Haddii kale hadda iska sii jaraan, shacabka degmada xamarweyne waxay heegan u yihiin habeeni maalin inay wasaqdaas, bilicda iyo naleenta intaasba inaan ka shaqeynay amnigaba. Marka waxaan ka codsanaynaa oo shirkadaha ka codsanaynaa oo aan ganacsatada ka codsanaynaa inaysan geedihuud ka dhiganin gabaad. Meeshaan shaleema macalin jaamaca ee shaleemadan waa taqaaniin, waa la isku dili jiray, waxay ahayd meel loo soo dalxiis tago. waxaan kaloo ka samayn doonaa fiyooro. sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka arrimaha bulshada Basma Caamir ayaa digniin culus u dirtay ganacsatada iyo bulshada kale ee ku dhaqan nawaaxiga tiyaatarka qaranka iyo guriga hooyooyinka oo ay qashin iyo geeda buux dhaafiyeen. mar walba waxaan la hadlaynaa dadka degan guriga hooyooyinka inay iyagana gacan weyn ka geystaan. looma dulqaadan karo caasimada wasaq ah. caasimada waa caasimada lagu faano, waa caasimada ee madaxda degan tahay, ee caasimada waa madaxtooyaha ku taalo. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere xarunta ay ku shaqeeyaan ma loo dulqaadan karo inuu wasaq ahaado. xubno ka socda ururka haweenka qaranka ayaa ka mahadcelay hawshan ballaaran ee uu qabta maamulka degmada xamarweyne iyo midka gobolka Banaadir. ilaaha mahadiisa waxaa mahad u celinaynaa maamulka gobolka Banaadir ee horkacayso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basmo Axmed iyo gudoomiyaha degmada Marweyne gudoomiye Cumar Shariif dhagacade gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marweyne waxay noogu soo gurmadeen dhibaatada naga haysatay. qashinkan beelaan geyna waa weysaneen, tabar waa u weynay. maanta waxay noogu soo gurmadeen qashinka inay naga qaadaan meesheeni xaruntii wasaqda badneed iyo qashinka ka buuxday geed garoobka ka soo baxay inay naga tirtiraan, naga nadiifiyaan, ee bilicdiisa soo celiyaan. waxaan rajaynaynaa sitimaanka soo xiga inaan darbigii aan dhisno. Muuse Maxamuud Jiiso, Aerial TV, Muqdisho.